qaybtii lix iyo tobnaad ee silsiladii jacayl dhiigga ku dhalo tarkaamada wey waxaa silsiladii kasoo dhexbaxay wiil sinaba u jecel murabilan gabadhii casayd ee cudoon ahayd cirka rooba dhaacaawa lagu matalay cadaada ayuu wiil ka soo calmaday waa dhammaal jacayl oo laga soo dhiibay magaalada cadaada oo ku socda murabilan inkastoo dhib iyo jacayl dhigaa ku galay oo dhaayuhu weli halkiisii dhugtaan rag ku dhay karaa jooga dhinacyaga eerayadaas iyo kuwo kaloo lagu hoga tusaalayay birjeex inaan gabdhaha cidla lagaga tegin ayaa dhanka iyo cadaada inooga timid dhaacdhac hadal ku yimid waxaan kuu dhigmay waa lagaadhaya dhexda xidha marada waa erayadii abwaan liibaan maxamuud xirs codka dhegihiina ku soo dhacayay waa jamaal heello oo ka tirsan kooxda xidigaha laaxankii bishaar wadani muusiga waxaa kulanay haynook la soco silsilada dhinac mare dhuu
ha illaado uga siibe ilmada ha miyo dhamaan